ganacsi baan hooyaday lahayd. Waxaan ka bilaabay dukaan masaabiir iyo dhismada ku saabsan baan ka bilaabay. Meeshii baan la qabsaday. Horumarka sida aan anigu meesha gaadhay kayga maanta muu bilaabin. Kayga wuxuu ka bilaabmay ilaa ma anigu 9 jir ahaa. waayo ilaa ma marka 9 jir ahaa baan anigu shughul oo ganacsiya lay baray. Anigu waxaan arkay meeshaan ka shaqeynay ka sonkorta baan arkay. warshada waa meel maxaa la yiraahdaa meelaha adan sheego malaha Soomaalida tuulo weeyaan. marka meelaha tuulada ba wax laga soo saari karaa. sidaas aan anigu ku fikirayay ku xandi hadaan meesheeda dhameeyo. waxaan anigu dadka Uganda ka shaqeynay waxaan anigu ku fikirayo inaan la imaado fikrad caynkaasa oo dadkeenana tuso wax laga soo shaqeyn kara. marka wax sameeysid markaas dadkana wax tari karta. hadaan anigu qof ganacsi ahayn hadaan waxba garanaynin qof hata haduu bilyono ku siiyo wixii oo dhan waa baabiyeysa. maalin baa ku baabiin karta. Maadan Uganda waxay igu saacidseen inay dadku gartaan waxaan anigu sameyn karo. anigu waxaan ku leeyahay hadaan maanta anigu gabadh Soomaaliyeed maanta hadaan ku oran lahaa oo Soomaaliyeed joogi lahaa ma la ii ogoleyn waxaan anigu halkan sameynay runta hadaan la doonay. laakiin imika alxamdulillah waa la arkay waxaan anigu sameyn karo. waa gurigay waa dalkayga hooyo oo walay soo dhaweeyay. hadaan anigu sameyn karo waxaan sameeyay dumanka Soomaali oo dhan way sameyn karaan. chance un ma haystaan iyo qof ku yiraahdo mentoring iyo sidan baan sameyn kara bay u baahan yihiin. niyadda baa horta wax walba ka tahay inaad tiraahdo wax baan qaban karaa. wax walba inaad isbedeliyo ina wax sameysid horta adigu ka bilaabmay. adiga hadaa tahay dumar ama gabadh ama maxay horta adigu ka bilaabmay inaad tiraadid waxaan wax fiican baan rabaa inaan noqdo.